Hello, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبلها سومالية واني دو السلامي سبحي وناكسان ولا ليال يوم دو سومالية نالكستو جوكتين وعلا الله هبلها سومالية هبلها سومالية دو ارنتا ان بدن باكا واد حدل وحان ادى كلا هدلا هيا انتا حان اغدد او رير كاغا وحي كدعو تلافن تقعدتو دات كورن وشكت بريها لغوكو عال رير كاغا وحكاستو او كدعو مركي دعاند ادي او ديگاغو اسكود عدين اما المهاغو كدبو تلافن تقعدت افنا وشيد سو مالدو وحي ترادا دقال عو والو بريستا دقال عو والو بريستا arab iyo labadan danada iskale waa isqoomahay labadan lugooda adigu ugu yaal hadaad hilib leedahay markaas socoto waa iskoynahay waxaan isku dhacayno ma jirto waxaan samar iyo dulqaad leh waa ilaahay subhanahu wa ta'ala reerkan ada iskale abhaana malahan hooyadaana malahan walaashaana malahan saaxiibka saaxiibadaana malahan reerka ku qabana malahan reerkan adiga wiilkan isqabtiin baa iskale intaad adduunkao dhan fiirisay ayaad ka soo dooratay markaasaad qof kale waxaadan aabbaha iyo hooyada hortooda ku samayn karin ku samaysa qol intaad la gashaad dharkao dhan iska dhigtay wiilkaaga hortiisa iskuma qaawan kartid laakiin ninkaaga hortiisa waad isku qaawisaa ilaahay qur-aankiisuu kaga hadlay labada qof oo isqabtaa dhar bay isku yihiin reer walba reerku ka qarso ka sir badan yahay oo hooyo waliba ka sir badan tahay reerkaasu waa badbaada ma garatay waa aniga gabdhihii reer bari idinka sheekaynayay wax walba oo guriga ka dhaca iyo caruurta ka dhaca iyo reerkaa ka dhaca saasay abka inta u tartaamataamay halkaasaa fariistaan walaalo haa baayo waa la fiican yahay baayo balaayo ma jirto baayo waa la nimcaysan yahay maya maqlaysaa reer walba gurigaaga inta ka jirta ka badan baa ka jirta dadkuna kuma wada waramayaan waa ka aqli badan yihiin soo ima maqlaysid reer walba gurigaaga inta ka jirto ka badan baa ka jirta ma garatay ninkaad adigu haysato ninka daran bay naaga haystaanaysa cusuma salaaxaya soo ima maqlaysid waxa weeyaan qofkaa dhib kaa tira batay oo kaa tira batay oo kaa tira batay ood haysan weydo inaad ku waalato adag bartay ma ogi hadalkaaga yaan la maqlin hadalkaaga yaan la maqlin dadku wada xabiib ma aha saaxiibku xataa walaalaha qaarkood maantay toole markaad inta xanaaqdo sirtaada u sheegto bari adigo reerkaaga isku fiican oo ka heshiisee haddaad qofkaa isku dhacdaan ama mar walba sir buu kaa hayaa mar walba bottom ku rabo halkaasaa ku qancaysa ama wixii sheega ama wixii dhahaa ama marku kugu yii markaad yar tahayna waxaasoo dhan uma tababarnid anigoo kale markaa tahay aroker wax qof yiraahdo ilaahay moogaya qof aan ka baqayaa ma jirto laakiin markaad yartahay wixii oo dhan baa kugu cusuboo waad nugusha hadhowti intaad qof hostage kugu haysan lahaa maxay ahaytay sir buu kaa hayaa ood ula isagoo wax walba wuxuu kugu samaynayo aad diilad haddaad la colowda ama sirtaada sheega iska jarto afdaboolan dahab hadalku afkaaga intuu ku jiro ammaanadaadaya waa idin baryahaya arin kasta oo timaada haddayna geeri iyo dil iyo naftaada wax khatarku ayo nafta ilmahaaga ahayn waa idin baryahaya afar iyo labaatan saac sii afar iyo labaatan saac waxnaha sheegin waxnaha ka hadlin waxnaha samaynin haddaan gacanu jirin oon lagu dilin haddaan ilmahaaga la dilin haddaadan wax islaamnimada ka baxsan ood qaadan weyda aadan arkin afar iyo labaatan saac sii xanaaqu markaad xanaaqsan tahay ha hadlin markaad xanaaqsan tahay taleefanka ha ku boodin oo reerka ku dhalay ha wicin saaxiibada ha wicin intaad u celaad usqunta ishta gashid caytan oo hadal oo dadaal oo nerfiska odhan boo daldala keliga adoo ah musqushu kaama warramayso ma garato musqushu kaama warramayso
سلفون كاجي انت قاعده تدو وحلا وحاد ديلا قفك كلا كو ديلا دهد كشبت كشبت دوبت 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 ادو سيغيس وا ادن بري هيا حناق وعمل الشيطان ارن كاستا او غورغاغا كدحدو افر 22 ساعسي افر ولالكا وحزودو ناكتي سولو رقم ما غرنيس انو كخو ياي نكاغا دحي كارتو لكن نكاغا مركي تبا دلي بحب او سو نكون ياي نكاغا ونا بلايو كدغ هيا magarat khair ka dhalay hadduu maqlaana ka sii daran adigay ku xadaal ku qabsan hayaa saaxiibadaana ayadoo keed qamrada abayo alkulista haysto ayay ku leedahay na wuxu bilaan nin maahane iskafur oo iskaya ya oo laga yaaba sheeydaan adarkaysid inuu inay haysto dhodhoobanays marka waxa weeyaan qof 100% qof wada xulay wuu yaryahay ma jirto qofku waxna waa ku xun yahay waxna waa ku fiican yahay nin waxa jirto sharaarad kulul oo iska dhoska qayliyo maskaxdiisu qabaan karin iska qayliya hadhowna walaalay raali noqdo ku gurahaya maxay tahay waa qaldamay qofka waa aad garanaysaa adaalano qofka miisaan ma garad qof waxa jira qalbi wanaagsan oo qalbi xaaran oo marku ama shaqada kusoo kululaado ama baaqan socon iska kululaado qofku waa bini'aadam iska daldalmayo waxa qarinahay kaasoo kaleete hadduu qalbi fiican yahay dogtay inuu kasoo noqonaayo wuuna xaasid ahayn adduunkan waxaanu dhibcay qof xaasida waxa kaloo dhan qofka baa lagu wadan karaa qof xaasida iyo qof diinta ku xadgudba ma jecla qof waxaan diinta ku saabsanayn ku dhaqan maxay ahayto na waxaaga isku asturo naaga wax kaa daran bay haystaane waxaaga isku asturo waxaaga intaad isku qarsan karto isku qarso ma garati dadka kala saar anu markaa nimanka ka hadlayo rag oo dhan kama hadlo rag oo dhan ma aha horta number 1 waxaan ka hadlayaa waa odayaalka aniga ila laago dhaqanka adag haysto kontajirada iyo lixdan jirada ah midda ku xigtana waxaan ka hadlayaa rag badan oo xaasida jira oo naxariis lahayn adduunka anu qof aan naxariis lahayn ma jecli mana wanaagsana qofkaan naxariista lahayn wax walba waxa dadka isjeclaysiyo isku keena waa naxariista waxa dadka kala eryaan waa naxariis darada qofku si kasta u kulkulliyo iskaga qaylqaylayo hadduu ku naxariisto nafti baan ka tegay inuu naxariistii xasuusanayso walaalayaalow maanta waxaan ka hadlaynaa intaad adigu talefon qabsato markaad adiga odaygaagu laba eray isdhahdaan ha dhowna ha lagugu caayo qof walba ha ku barto waa ti iyo naga daayo ha lagu dhaho talefon qabsan cudna ha wicin cudna ha la hadlin arrin kasta oo gurigaaga ka dhacda habar yaray u fiirso 24 saac u qab afar ilaa tan saac kadib nin yaa naagis qaba colna maaha nabadna maaha inay heshiisa ee u badan tah oo uu ku raali galiyo qofku uu qaladkiisa uu iskaranayaa maxay ahaytay haddaad adigu qaldanteen adigu wax raali geli dumarka soomaaliyeed annaga isla sacan 100% ma sacan qalad annagu waa samaynaa wax raali geli reerkaaga laakiin gurigaa wixii ka dhaca isku day inay gurigaa ku dhex jiraan meel kastoo aad joogto habariir wixii gurigaada ka dhaco gurigaada habar yari ha jooga ma garad arrin walba 24 saacsi 24 saacadood arrinta hadday ku xilismi weydo markaas qofka aad isleedahay dantaaduu ka talinaya oo kugu daacadsan yahay aad leedahay kala hadal laakiin saaxiib intuu markuu adiga talefonkaa dhigo kuwa kala dhacayaa heblo wuxuu ku dhacay ma maqasha allah baa istaqfirullah kii sidaa u galabay weli ag taaganto yaa waxaa lagu sheekaysto shaha lagu cabo ha noqon dumarka reer bari dhaqankaa wanaagsan ka qaato ninka iska dhici iska celi saa u rif gurigaaga dhexdiisa adoo joogtid maxay ahaytay rag afkaaga iyo adaad lugaha ka xirato waa miskiin asagaa saa isugu jahwareeraya sidii digaaga ma qoorta laga jaray ma garati gurigaaga dhexdiisa ku baanish kare wax alla waxaad rabta ku samee laakiin hawreer macaani warkiin iyuu banaanka tegi shaahayaan laydinku cabi ma garati gurigaaga wixii ka jira siryolo siryolo haddaad rabta gurigaagu waqti badan inuu dhisnaado haddaad rabta reerkaagu waqti badan inuu dhisnaado haddaad rabto sharafta reerkaagu sharaftiisu inay ilaashanto habar yar siryolo dadku sirtooda kuma wada sheegayaa waxa ka adiga ku haysta wax ka daran baa guryaho dhan ka dhacaya maxay ahaytoy balaayo lama qarsan karo wax xaddaafo ama diinta islaamka dhaafsan ama naftaada khatar gelinaya ama madaxa kaa waalahaya lama qarsan karo waxaasna arrin qofka ay ku qusaysa inaad kala hadashid k
kala hadal markaas mar aad ceebtaada markay bannaanka imaanayso ha noqoto maraad qofkaaga adigu ka aalweyday ood ka quusatay ha noqoto waxaad xallin karto waxaad samri karto waxaad samayn karto samar gurigaa maalinta warkaaga bannaanka uga baxayo maalinaad adna bannaanka uga baxaysa ha noqoto oo tiraada macal salaam ood niyadaada aanay labalaba uga jiran ku noqo waayo qofka arrinta xalka idiin gelaya reerka ma dhaqaya reerka adaa dhaqanaysid ma garata maxay ahaytay qofkan adaa la nool saadaad ugu taqaano qof yaqaanaa ma jirto maalinta warkaagu baxo maalinaad reerkaa go-aanka gaartaa noqoto odaybaa wax maslaxayaaodaya biyuusa muxuu ku maslaxaya isagba waa biyuusa kanka daran ya muxuu ku maslaxayaa dantaan adaa iskale reerkan inuu dhisnaado iyo inuu shalay adaa dhisay adiga ninkaanaa wada dhisateen haddaad aragta inuu rarajo kuulahayn adoon ceebo kaa teginoon qofna aflagaadayn afkaagana ceebo ka fakanin halkaa ka bax qofka aad kala tagneerteenna ceeb dambe iyo waxba dambe toonaha ka sheega macal salaamu waa musqushaad gashoo ka baxday shalay dhammaatay leyfkaaga horow soco laakiin inaad caawiya berri ka warwartay alla heblaan warkayga u sheegay maxay dhihi doontaa alla hebla amay hebla u sheegtay alla qof walba ama ogya ya ood hooyada iyo aabbaha sead maantay toona markaad ceebtiisa fidiso berri markuu wax wanaagsan kuu sameeya adu ammaane ya ood uga sheekayn codnaba waxaagaa uga sheekayn alxamdulilahi waa nimcaysan waayo ilaahay baa aayad qur-aana wuxuu ku yiri ninka iyo xaaska gabadha iyo ninka qaba dhar bay isku yihiin dhar bay isku yihiin diiniyan inaad reerkaaga wax kastoo ka dhaco bannaan dhigto diiniyan kuma wanaagsan inaad marna reerka telefonta qabsato ayadiisa fidiso marna adigu kusoo noqoto haddana aad guriga kusoo noqoto ood maxayta la noolaato habar yar sharaftaadaad meel uga dhacaysa arrinkaa haddaad samaysana maanta kadib ha samayn haddii kalena ha samayn ma garat guriga dhexdiisa saa ugu rifi oo saa ugu jarjar oo iska dhici ma garat oo qolka kale ka seexo oo si alla saad u canaadi karto asaaba nin maskiina guri kugula jire maxay ahaytay u canaad haddaad aragto wax faraha looga gubtay oon rajo lahayn inuu yahay ood go-aan gaarteen guriga aad oo joogto afkaagii adinkaaga inta ka xiratid go-aan gaar afkiiyo adinkaa haddii laga xirto asaa irida ka baxayo cararaaya nin waa masaakiin ilaahay baa kugu dhartay baqbaqbaqdaan iyo dharkaanay qabaan raggaha arg ma garat adoon qaylin nin intaad la qaylqaylinaysid seriousku uma qaadanayo haddaad rabto nin inaad baanish karayso taleefon qabso qofna ha u sheegin guriga adoo joogto afkii adinkaada ka xiro gurigu ma deeqaya saasuu isaga dhex wareeraya guriga nin soomaaliya guriga wuxuu joogay ilmaha maana waa adiga soo ima maqlaysid midkaad ka aamusto waa maskiin maxay ahaytoy waa sidaas ilaahay baan idin ku dhaartay wiilashayda guri rid markay kasoo galaan hooyo weeris hooyo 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 maxay ahaytay haddii weynaadaana gabadhu maxay tahay hadday gabadho guri kuwa maxay ahaytay kii reer yeeshaana xaaskiisa weeyaan ma fahmt aaway aaway irida markuu kasoo galaa aduu ku fiirinaya ilmo yar cid kale toona fiirma aabo ilmo hadday kusoo ordaan aabo aawo hooyo hooyaday reerkaa tahay hooyo markaa tahayna wax badan waa inaad ceebta u kala asturto wax badan waa inaad ceebta u kala asturto maay maqlaysaa saad cunugaaga saxaradiisa iyo kaadadiisa iyo dhaybarkiisa iyo wixiisa aad u qarsanaysid reerkao dhan u wada astur maxay ahaytay ninku cadow maahana waa ninkaagii inuuba asagu shaydaan cadow kugu noqda ma ogii cadow maahan waa ninkaa darkoo dhan inta isaga dhigta qolka la seexanaysid waa ilmahaaga aabood oo qofkaad jeclaatay soo ma garanin markuu ku jeclaan inaad isguursanaysaan malaa'ig baanahay iyo malaa'ig baa noqonaya weligay kuguma qaldamayo kuma sheegin waa laisku qaldamaya isaga naftiisa adduunyuu lasoo xarbinahayaayo marmarba isku dhex yaacahaya markaa waxa weeyaan mar alla marka qolad reerka ka dhacay taleefonta qabsatid kanyo imaajinkan igu yiri kanyo imaajin saas igu yiri hadhii 15 sano haddii lagu guursadood reer leedahay hooyaa tahay marwonimo iyo hooyonimo halaga alaaqdeeda halaga arko maay maqlaysaan haddaad 60 jirto iyo haddaad 20 jirtahayba iyo haddaad 15 jirtahayba maalintaad reer yeelato reerkaa dhan iyo wixii ilaahay kaan oo dhan baad mas-uul ka tahay iyo ninkoo dhan booska hooyaduna hooyo waa astura hooyo waa astura wax walba intaa waxbay kala qarinaysaa waxbay kala asturaysaa ninkaaga ceebtiisa astur reerkaaga ceebtiisa astur caruurtaada ceebtooda asturo soo ima maqlaysid ilmahaaga u ceeb astur ruu ninkaaga u ceeb astur oo naftaada u ceeb astur hadal afkaaga ayaan ka maqlay waxaad xallin weydood go-aan ka gaarto adoon bannaanka u bixin haddaad aragto waxaan una rajaan silence silent killer bay yidhahdaan gaaladu silent killer aamiska ku dil aamiska ku dilo halkaa fadhi intaad aamusto afkaagu kaama waramaayo hadhowna kuma caayo reerkaagana wax kama sheegayo jab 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 jabtiisa haddaad aragtona bilaabo shib
أصاب إلى هذا الكوكو بريد دوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سر guriga maalintu war ku ka baxayo maalinta adiguna ka sii baxaysad go'aanka gaartay ha noqoto ood yar aamusnayd ama lix bilood adoo aamusan guriga dhex joogtay oo qalbigaaga go'aansatay ood keligaa isla fikartay ood go'aan gaartay reerkaa inaad rajo dambe kulahay ma garad laakiin reerkaaga ood jeceshahay markay wax yar ka dhex dhacaanba taleefanta dirta dadkaa u sheega asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.